subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليه قال لي كعرو يوتيوب شانل كي فيسبوك شيء خفل بفيديو أنا كارد ما عندي كل جديد لكن ولا ليه قال لي إن شاء الله يوحنا يكسر دوينا اسم راجي هذا على يوتيوب شانل هذا على فيسبوك شيء أنت بس حابي لسه دوين سحب تنا قعد سوبي قعد سوبي يوتيوب شانل كي فيسبوك شيء مخالد أنا برامش أنا عمر أنا قعد سوبيين ولا لكي جام ولا شيء سوماليات هدي أعتقد كأن هرو سو شيء شانل كي أنا قعد سوبي واحد أنا قعد سوبي بليز هاي ما من شانل سبسكرايب كده سيدو كان لبال كفرتو سياسة لما ده سحب وحنا قعد سنة أنا كل جس أنا ميه سيدو هرو شيء قف كست سوماليات وأدركتو سوشيال ميديا كجيرا او كويدي سنا ان بيج فالو غريزو او فالو غريزو ام او لا غريزو ام او سبسكرايب غريزو بليز او ديد او شير غري فالو غري او لا غري او شير غري وحو دن سمي ان شاء الله دي لادمو ان حديو سنا هن قف قف كونتنت ام وح قلدن سو دغايا حدو قف وح قلدن سو دغايا او علشان دد عاينايو دد شرفتو دي كحد غد باي او قبل غاقاو سو دغايا او معلام حلا وحس حداد قفكو ككالميسو وحن ده وحبات كلا ده مر كانوا ودم بكلكم اللي هي قف قلدن إن سي قلد أما قف قلدن قلد كيسو كعاو كم اللي هي لايك وحن كلها قفك وناكسن دتك وناكسن وحلاقة في سكروا دتك وحفة يدينا يا أما وح مباح عادي وأدوارك تدو إن سوح قلدن حين إن صادق على السوشيال ميديا بليس عاو دم الله إن شاء الله دي لانه إن أصحابي سيدك سنتين فيديو إن كيكوري وحن صادق فيديو عن وهذا لعي إن and travel banki iyo en waxyaabaha dadka Soomaaliyeed loogu baahan yahay hadii aalayn dad haddi kadib iimaanaayo iyo hadii aalayn en dad hore u sii joogay oo sharciyo u baahan dad wadanka Mareykanka ayaan ka hadlayaa iyo calshaan en xiraadii nasaaradii wixii hore ayaan ka hadlanay kid hadaba maxaa ka soo kordhay markan fiidiyo ugu dambeeyay soo dhigay xiraad weli weyn nasaarneed oo lama saxiixin executive order dhahay calshaan meesha laga saaray hadda executive order ayaa soo baxay meesha ayaa laga saaray wax xiraad la yiraahdo maanta ma jirto dadka qaar waxa laga yaabaa inaysan ogeyn dadka qaar way ogeyeen laakiin executive order ayuu soo saaray madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka oo meesha uga saarayo xayiraadii Donald Trump saaray wadamada u badan wadamada muslimiinta u badan en executive order aad u far badan ayuu soo saaray runtii en laakiin anaga kan naga quseeyo aan dhigi karno kaas anaga en la leeyahay dan noogu jirtay kaas ayuu ahaa okay marka video ugu dambeeyay markan soo dhigay dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka soo hadlay een xitta waxa la yiri een macnaheedu waxa la dad xitta waxa ka soo hadleen si hor dhaca een waxaan sheegnay in green card loo rigi dad lagu dari doono ama macnaheedu waxa la hayay dadkii ku ima jiray konton kun 80 kun laga dhigi doono daraafka inay ku jirtay ayaa laga yaabaa daraafka wali in detail uma aan akhrin laakiin waxaan akhrinaa insha Allah hadii la marka la ansixiyo oo macnaheedu waxa la hayay oo madaxweynuhu saxiixo markaas ayuu macna leeyahay in la akhriyo laakiin inta ka horeeyay waa draft oo wax iska dabuureega marka hadda dadka hadda u akhriso waxa laga yaabaa dadkii inaad rajo geliso oo macnaheedu waxa la hayay numberski iyo wixii aad u sheegtay haddana hadhowtii ay calaashan wax ka dhimanadaan oo sida aan sheegnay mararka qaar markay isku mari waayaan labada aqal waxaan u jeedaa labada gole ee baarlamaanka ee wadanka Mareykanka markay isku mari waayaan sharciyada qaar negotiation ay ka sameeyaan waxaan ka tag waxaan ka tagayaa kadibna saas ay ku ansixiyaan oo waxa shira ama negotiation ka sameeya qolooyinka la yiraahdo minority leaderka iyo majority leaderka majority leader waxa la yiraahdaa labada aqal laba xisbi ka kala koobayn soo maaha macnuhu maaha aqal walba inuu xisbi haysto ama xisbigaana uusan aqalkaan u geli kara laakiin labada aqal ayagu isku jira isku jirkoodu laba xisbi ayay kala yimaadaan waxay ka yimaadaan republican iyo democrat ayay ka yimaadaan marka kuwii ugu yar tusaaloo kale congresska kuwii ugu yar waxaa la yiraahdaa ninka hogaamiya minority leader la yiraahdaa kan kuwa ugu badan ninka hogaamiyana majority leader ayaa la yiraahdaa senatkana sidoo kale marka labadooda afartaas leaders ayaa isku yimaada oo ka discuss garaya iyo dad yar oo adiga proposal garaya sharciyada iyo waxna caasa oo isla goleyaasha ka tirsan kadibna waxba isku raacan marka waxaa laga yaabaa haddaan maanta kula wadaago numbers qaldan waxyaabo qaldan aata qaldan in hadhowtiina ay wixii sidii usoo bixi weys marka insha allah hadii laadmo marka sharciyadaasu meel maraan ayaan insha allah si detail ugu hadli doonaa oo dhihi doonaa xaggan ayay tahay hadii laadmo asxaab badan ayaa video ugu dambeeyey runtii comments ka soo sameysay
waxaan marka samayn doonaa hadii laad muwaadul mari doonaa ku ugu muhiimsan ayaan insha allah hadii laad ma wax ka dhihi doonaa. Okay, okay, qof ayaa magaalada muqdisho su-aalo iga soo weydiiyey afar ah uu leeyahay calashaan maraykanka ayaan imaan rabaa oo macnaha maxaa lahay nvc inuu haysto ayaan filayaa. Marka wuxuu ka hadlayaa maxaa igu filan haddaan waddanka tago, maxaa igu filan shaqo seen u raadsan karaa, macnaha maxaa lahayey kharashka igu baxa waa maxay, gaariga sideen u bara karaa, waxaasoo dhan waxay noqonayaan markaad inta imaato umaana hadda waxaan kuu sharxi karo nolosha intaasaa kuugu filan, macnaha maxaa lahay saanay wax noqonayaan wax micnaha hadda kuu samaynaysa male. Laakiin markaad noloshii imaato kolleyba dadaad kusoo degaysaa dadkaasaa kuu sheegaya calashaan meeshaad shaqo u aadi lahayd, gaariga si aad u baran lahayd, gaarigu meeshaan kabo ayuu ka yahay calashaan kabo, haddaad kaba haysanin banaanka muu bixi kartaa may. Marka gaari ayaad ku qasban tahay haddaad tahay haddaad rabto qof inuu shaqeeya raba magaalooyinka waaweyn muugi, magaalooyinka waaweyn waxaa laga yaabaa in bas jiro laakiin ama transportation kale jiro, laakiin magaalooyinka yar oo kale haddaad u socoto waxaa ku qasban tahay inaad gaari haysatid, waayo basas badan ma jiraan, qof maalin kasta ku qaadaana ma jiro. Waa kabo ayaan ku dhihi karaa ani, intaas ayaan ku sii karaa oo calashaan aan isdhihi lahaa maanta, kusoo talagal inaad gaari ku qasban tahay oo kaba yahay inaad wado. Haddii kale meel uan bixi kartid waddanku waa qabow, xilligan hadda lagu jiro aad kusoo aadad leedahay waa imaanayaa, waa xilli winter ah, marka there is no way aad gaari la-aan ku joogi karto. Laakiin kharashka iyo wixii kugu filan iyo shaqo xaggaad ka heli lahayd iyo waxaasoo dhan insha allah haddii laadmo markaad imaato ayaad arki doontaa. Okay, qofka su-aasha soo weydiiyana wuxuu ahaa saciid cabdi. Marka saciid cabdi oo insha allah haddii laadmo adaa arki doonta haddii laadmo, laakiin waxaa keliya kuu sheegi lahaa waxa waaye gaari iyo kabo isla meel dhig, kaba la-aan bixi kartaa may, waa kabo gaarigu. Okay, maxamed daahir wuxuu yihi mahadsanid hayu walaaladaa mudan. Okay saaxib, waxaan kaaga mahad celinaynaa saaxib waxaan kaaga mahad celinaynaa aada soo jeedisa cusub. Okay, saaxibta cusub sidaad nolosha wadaagtaan kaaga mahad celinaa ayuu leeyahay adaa mudan brotherkii. Qofkan kale wuxuu ugala talinayaa inaan videos soo gaabiyo oo 10 daqiiqo ama 8 daqiiqo meelaad ka dhigay insha allah hadii laad maan isku dayi doonaa inta ugu badan inaan soo koobo. Okay, green card lorry goormee la apply gareystaa dadaa isoo dhahaya. Weliba qof ayaa jawaab qaldan siiyey qofkaa su-aasha soo weydiiyey, laakiin dhib malaha insha allah hadii laad magu dadaalay. Waxaa jira, waxaad ogaataa sanad walba bisha 10aad kolley waa lasoo saaraa, sanad walba ayagaa soo saaro calashaan xilli cayiman ma jiro, laakiin wuxuu soconayaan kuu sheegayaa 4 usbuuc ayuu socdaa, 4 usbuuc ka badan ma socdo, wuxuuna bilowdaa bisha 10aad wuxuuna dhammaadaa bisha 11aad ayuu dhammaadaa. Bisha 10aad goormuu ka bilaabanayaa allahu aclam, cidna mooga. Bisha ayaga soo saaro, sanad walba waa lasoo saaraa. Weliba haddii lasii sheego oo safaaradaha qaar iyo ay sii baahiyaan oo qishku oo baxo waa lagu celiyaa, waxaa la yidhaha waqtigaas ayuu bilaabmaya oo waqtiga waa laga bedelaa. Marka insha allah haddii laadmo waqtiga uu bilaabanayo annagu ma ogaan karayno, laakiin waxaan ognahay bisha 10aad iyo bisha 11aad 4 usbuuc oo kamid a inuu soconayo. Markii la gaaro ayaan in la wadaagi doonaa insha allah haddii laad. Okay, resultiga haddaan apply gareystay 2020-ga ayaan apply gareystay goormo uu ii soo baxayaa? Natiijadu waxaad helaysaa insha allah haddii laadmo bisha 5aad ee soo socota, 5teeda ayaad heli doontaa insha allah haddii laadmo bishan soo socota. Hadda bishii 1aadaan ku jirnaa sooma, 2, 3, 4 sugaysaa, bisha 5aad ayaad resultiga heli doontaa insha allah haddii laadmo, hasugu weyn haddii ilaahay ilmo. Okay, jawaabtiisa goormee la helaya? Dad badan ay soo weydiinaya, waxaa laga yaabaa dadka intooda badan inay nagu cusub yihiin, walaalaha intooda badan inay nagu cusub yihiin insha allah haddii laadmo. Waxa weeyaan dadka soomaaliyeed imise ay sheer u leeyihin, may ma jiro wax la yihahdo calashaan wax gooniya oo dadka soomaaliyeed u cayiman, kooto u cayiman oo green cardka oo laleeyahay 20 kun aa ka imaan kara dadka soomaaliyeed ma jiraan. Hadda sanadka soo socda waxaaba laleeyahayba waa la badinayaa, ilaa 80,000-90,000 aa laga hadlayaa. Marka insha allah haddii laadmo waan arki doonaa haddii laadmo. Okay, lotariga haduu haysto documentigiisa qofkaas oo selected ahaa. Okay saaxib, waxaad iiga warantaa dadki oo 2018-ki haddii aad apply garaysay oo calashaan interviewga heshay oo aada proceskii martay waa dacwoo kartaa, ood proceskii martay fiisa lagu siiyey. Laakiin haddii aad interview inta lagu siiyey aad interviewka 2018-ki ku hadlaa mud 2018-ki ku hadlaya qofkan 2018-ki haddaad ka hadlaysid, haddaad interviewga martay fiisii heshay lagu diiday kadib waxbay ahaa lahayd. Laakiin haddii inta lagu ballamiyey oo interviewga lagu siiyey aadan meeshii tegin, hadda waxaa maleyado khaladka adaa imaan weysaa lagu leeyahay ma dacwo karaysid.
marka qofkan marka wuxuu daba taageen fiidiyo hore oo aan sameeyey oo ahaa Trump xilligiisii haddii aad fiise heshay ama qaxootinimo ku hel oo document ku hel oo waabixi ha lagu dhaho ama si kale ku hel oo haddana lagaa joojiyo lagu yiro fiise ah waa la kansalay Trump bankiisii ama xayiraadiisii awgeed waa dacwo kartaa ayaan idhi oo safaaradda iyo dadkii markaas kulug lahaa waad dacwo kartaa waad dacweyn kartaa waad khibrad qabsan kartaa lawyer laakiin qof interview loo balamiyo interviewga tegin isagoo cabsaday riskiga u qaada waaye calashaan ma dacwo karo suurtagal maa waa inaad fiisa hesha horta okay socod siinaysid updateka okay dadka intooda badan waa mahadsan tahay waaye aad dad badan ayaa runtii kasoo hadlay soo jeedin lahayn subscribe iska hiding dad qofa wuxuu leeyahay hidinga subscribeka qaad oo uu hide garaysan yahay lama arki karo soo maa marka si ay dadka dhiirigelin ugu noqoto oo inay ku caawiyaan ay u arkaan oo shaxshaxay u noqoto subscribeka hidinga ka qaad insha allah haddii laadin waa ka qaadi doonaa inkastoo aanaan u subscribers badan oo aan qariyo aan haysanin 10,000 xitaa weli lama gaarin marka there is nothing to hide bro insha allah haddii laadimo waan ka qaadi doonaa haddii aad rabtaan okay goorma la xareysana green card lotteriga waa soo laabatay bisha 10-aad iyo bisha 11-aad ayaa la xareystaa 4 usbuuc oo kamida lama sii sheego mar walba laakiin insha allah haddii la idmo waxaa la sheegaa xilliga markii lasoo gaaro ama bisha 9-aad meelaas lasoo gaaro ayaa la ogaadaa xilliga la apply gareysanaa laakiin waxay noqonaysaa bisha 11-aad iyo bisha 10-aad 4 usbuuc oo kamida labadaas bilood 4 usbuuc oo kamida qofkan wuxuu yidhi saaxiib noo sheeg meelaan kaala soo xiriirno meel ay kala soo xiriirto in badanoo dadka kamid su-aashu ay soo weydiiyeen haddaad aragto haddaad magaca ku dhufato youtubekayga haddaad ku dhufato waxaad arkaysaa instagramkayga facebook pagekayga wax walba oo aan leeyahay ayaad meesha ku arkaysaa marka kor fiiri facebook page instagram wax horan ayaad ku arkaysaa insha allah haddii laadmo halkaas ayaa lagala soo xiriiri kartaa arrin wanaagsan adigana sida wanaagsan dada waxay isu leeyihin sidoo kale si aad maraykanka ku tagtay proceska si aad u martay wixii kuugu baxay wixii kuu fududeeyey waxyaabahaas kasoo hadal fiidiyo hore ayaan ka sameeyey laakiin insha allah haddii laan waxaan isku dayi doonaa inaan mar labaad ama fiidiyogaas haddaan arko in warbixintiisu ay dhammaystiran tahay waayo dadka qaar way ugu soo celcelinayaan fiidiyogaas xitaa views badan ma lahaa oo dad badan oo arkay oo daawaday oo si fiican u dhuuxay wixii aan ka hadlayay ma jiraan laakiin saasoo tahay insha allah waxaan ku fikiraya in asaga mar labaad soo upload garay ama aan mar labaad isaga soo intaan dejiyo aan mar labaad soo upload garay ilan dadkii ma arkayaan mogta mar horena waa ka sameeyey fiidiyogaas waa sameeyey asxaabteyda qaaliga intaas ayaa ugu muhiimsanaa runtii dad badan ayaa jira oo 38 dadka badan ayaa comment kasoo sameeyey oo su-aalayga soo weydiiyey laakiin ma wada kafargarayn karno insha allah haddii la waxaan isku dayi doonaa inaan kafargarayno mar kale fiidiyogan waqtigiisu uu dhaafay awla laigasoo codsanaya inaan fiidiyo waqtigooda yareeyo insha allahu haddii laahid masxaabay marka wixii updeyda waan lasoo socodsiinayaa meesha waxaad ogaataa hadda in macnaha maxaa la executive order lasoo saaray oo xayiraadii meesha looga saaray marka dadka soomaaliyeed xayiraadii waa laga saaray qaxootigu sidoodii waaye oo macnaha maxaa lahay isku dacwashadu sidoodii hore waaye wax walba waa la fududeeyey marka ka faa'iideyso haddii aad rabto qof u dacwoonaa marka haddaad tahay maraykanka joogo karo tusaale inta aan dowladda aan isbedelin waayo waa dowlad u dhiga fudud shacabka waa inaad calashaan bedesha wax badan isbedelo aada u fara badan oo runtii la dhihi karo extreme changes la dhihi karo oo aada iyo aada iyo aada runtii dhib u ah ayay la yimaadeen marka la fiiriyo executive orderska iyo sharciyada la rabo in la baaso marka haddii detail baan lagama oga waayo waxyaabaha qaar waa sharci sharcina waxaa la rabaa inuu maro labada gole inuu maro madaxweynuhu seexo marka insha allah haddii laadmo wixii sharciyaa marki intay labada gole maraan oo calashaan madaxweynaha tagaan oo saxiixa la wadaagi doona sidoo kale waxaan la wadaagi doonaa aqal walbo ay maraan haddii la saxiixay ama la ogolaaday oo la ansixiyey iyo haddii aan la ansixin asxaabi sidaad ka dareemaysaan hadalka waan buubsiinaya waxaan u buubsiinayaa waan daahsanahay markiiga raalli ah asxaabi khayr badan ayaa idin dhaafay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu